ceeb madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdullaah Cusuble ayaa la doortay sanad ka hor iyada oo ay doorteen xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle kadib markay muddo ka badan sanad la qorsheeyay qaabka maamulka loo dhisayo waxaana labada gobol dadka ka soo jeeday isku raaceen inay wax isku darsadaan oo ay sameystaan maamul iyada oo beelaha deegaanada gobolka Hiiraan iyo beelaha dega gobolka Shabeellaha Dhexe ay dadaal iyo sotanaasulaad ay sameeyeen madaxweynaha waxaa loo ogolaaday laf degta ama qabaail dega deegaanada gobolka Hiiraan halka qabaailka kale ee gobolka Shabeellaha Dhexe madaxweyne ku xigeen la siiyay kanka baarlamaanka gudoomiyaha iyo gudoomiyaha ku xigeen laakiin arrintaasi waxay noqotay mid sii socon weysay kadib markii khilaaf uu soo kala dhex galay xubnaha shaqaynaya isoo waxa jiray motion laga keenay afayeenka baarlamaanka Cismaan Barre inkastoo markii dambe xilibanada ay kalaabteen wixii la sii socdaba muddo kadib waxa soo ifbaxay motion kale iyo cilaaqaad xumo soo kala dhex gashay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdullaah Cusuble iyo xilibanada baarlamaanka ee Hirshabeelle madaxweynaha ayaa waxa laga keenay motion ay xilibanada baarlamaanka markii dambe u codeeyay waxana motionkaasi qabtay gudoomiyaha ku xigeenka labaad ee baarlamaanka Canab Axmed Ciise gudoomiyaha ku xigeenka ayaa markii ka dambeeyay codeyn ay xilibanada sameeyeen waxaa iminka lagu soo waramayaa in xilibanada ay xilka ka qaadeen Cali Cabdullaah Cusuble simku meel gaar ah xilkaasi ugu dhiibeen Cali Guudlaawe Xuseen oo ah madaxweyne ku xigeenka maamulkaasi maalmo un kadib waxa magaalada Jowhar wada tagay gudoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne Cali Cabdullaah Cusuble oo codka kalsoonida xilibanada ka waayay waxana gudoomiyaha baarlamaanka markii uu tagay Jowhar uu sheegay in mooshinkaasi uu yahay mid sax ah waxa isla markaa goobta kula hadlay warbaahinta madaxweyne Cali Cabdullaah Cusuble oo sheegay in waxba kama jiraan ay tahay xilka qaadista la sheegay in lagu sameeyay waxa kale uu sheegay inuu yahay madaxweynaha saxda ah saacado in kadibna xilibanada taageersan Cali Cabdullaah Cusuble ayaa iyagana waxay sheegeen in xilka ay ka qaadeen gudoomiyaha baarlamaanka iyaga oona isla markiiba doortay gudoomiye ku meel gaar ah oo baarlamaanka hoggaaminaya sida ay sheegeen xiisad ayaa halkaasi ka taagan hadda Hirshabeelle waxa ay leedahay laba madaxweyne oo madaxweyne ku xigeenkii ayaa madaxweyne xilibanay u doorteen halka madaxweynahana uu sheegay in wili uu yahay madaxweynaha saxda ah laba gudoomiye baarlamaan gudoomiye ku xigeenno taas oo sii hurinaysa ama kor u sii qaadaysa khilaafka soo kala dhex galay xubnaha ku shirsan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe dawladda Soomaaliya wali kama aysan hadlin arintan oo waa ay ka gaabsatay waxaana la ogeyn natiijada xiga doonta arintan